سؤالها نو حن كودي رجلين يا بلشدة أردن إن لقى فائدة استو سؤالها نا لبديو بشار رمضان وحلو حي لقى فائدة نكره خير آ إن لقى فائدة استو أيا نمد دمانتي دو حن بليو مرنا يا معنا يا نو حلا الله هو بركة يو هل كان كسؤال لي هاي ومد أردن وصل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأمرك لي برامج كني سؤالها أهضو برتين هنا إنه النص نصه برنو برا بلشدة برامج السؤالها ما توه حسيت وصل وقع قاعدنا يا ملقلين تيسي معنا يا وكي الله جارك قلب أما سيد مدى أحمد قري مهارات أسوي سجود جرتا إلكتروني كوسماتيكس هي ما تبرأش كسؤال على ستوس هم الجلسة سؤالنا حول عين صدم حتى سؤال شو كبر ستو حنا كسرنا نار أنا كسوق عني معاني إلكتروني عن كوسماتيكس أو كي على فوق قلد أجار كده أما سيد مدى أحمد قري أجار كده سؤال شنو واحد كل هذاي واحد شكتها لقوا السماية ديار هذا اللي قاعد أنه جست تلك السماية بسم الله الرحمن الرحيم هذا حق لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته da jaasa shudayo waxaanu meenatay in gris nagu waa su'aashna waa su'aal kale oo yadnaadi oo yadna maadiuna waxa kulada waxa sheegtaa lacagta huble waa lacag wada laga isticmaalo bismillaah waxaanu maleeyaa angolan male jaasa su'aas ku dayday jaasa hadda dad guulisato waxaanu ku seenaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay macaaneeyo electronic cosmetics oo ku yaala aagga fooqa galad ku dambeeyay iyo cosmetics ka su'aashan waxa ay ku leedahay waxaad sheegtaa qof kugu xukuma siijeedka su'aal horta aad u muhiim ah in qof kugu maamula siijeedka waa Cabdullaahi Maxamed Diriye waa imaamka ku tujinaya ayaa kugu maamuli kara isagoo siijeeda cid kale kuma maamuli karto saasan markaa su'aasha uga jawaabay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aan dhowr jeed ku celinayay dadka su'aasha waad ka faa'iideysaa su'aasha aad uga faa'iideysaa fooqa galad ku jeedkiisa ama sariimada ama agagaarka sariimada Axmed Guri maxaadnaya hambal iyo hambal iyo hambal iyo ayaan leeyahay ummada islaamka dhamaantood waxaan leeyahay hambal iyo maadaama aan ku jirno bisha gabagabadeedii oo maanta ay marayso 28kii Ramadaan aan taaganahay waxa sheegtaa damigii horeeyay alla lagu caasiyo ninka ina nabi aadankii loo oran jiray qaabil wuxuu dilay walaalkii haabil ee kaas wuxuu noqonaya dambigii hore ee ka dhacay arlada ee markaas waa taas lagu caasay ana shee ka faa'iideysto soo mar waa cadi in xagaag ka faa'iideysiga bismillaah waxaan ma taas u dayo waxaan ma inuu sheeydaan yahay ma leeyahay oo ilaah caasi su'aashaas ay ku tahay sax su'aashu waxa ay ku tahay sax sheeydaan buu ahaa markii la yiri aadan u sujuud diidi kolka su'aashu almaaran ka soo qaadnay macaaneeyay cosmetics electronic oo ku yaala fooqa agagaarka galad ama sariimada Axmed Guri dayo ana magacaygu yahay een maxadamiin wuxuu noqonaya maxay ahaydeen ay wadanka Turkiga ma leeyahay wadanka Turkiga ayuu yaar leeyahay wadanka Turkiga Turkiga ma ku cishan diyaarada soo Chester maayn ha wadanka laga isticmaalo shaqada diyaarada loo yaqaan nooca Chester wadanka laga isticmaalo shaqada Soomaaliya iyo asbaad jacal su'aashaas waa isku dayday laakiin su'aashu waa su'aal ka faa'iideysiya su'aashu waa su'aal ka faa'iideysiya ee waxa kula daday wax sheegtaa wadanka laga isticmaalo lacagta loo yaqaan rubla ama rubat ha waa indiyo laad sigti laakiin waa sigtay marka la noobi mar laba ma sadaad way ku cisho cisho way cisho charles baa sadaa soo istaag waa su'aashin waa inuu kugu celinaa waliba waxa kula daday wax sheegtaa lacagta laga isticmaalo wadanka laga isticmaalo lacagta loo yaqaan ruble ama rubat rubalka ha lacagta rubalka wadanka laga isticmaalo waa ruushka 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 ha the last chance inaa marna ka soo qaadnay macaanida cosmetics electronic oo ku yaala fooqa galad agaarkeed ama sariimada Axmed Guri agaarkeed een waxaan leeyahay een meherada macaanida electronic cosmetics aan supermarket een runtii waa meherad aad iyo aad een bulshada iyo arrimaha bulshada ka qayb qaadashadeeda aad iyo aad dadaal fara badan ugu jirta waxaan leeyahay yaan la moogaan baa leeyahay yaan loo dayman ee waxa sheegtaa jaasir waa su'aal maadiya waxa ku leedahay waxa sheegtaa dalka laga isticmaalo diyaaradaha loo yaqaano chester mahay mahay way ka faa'iideysanaa tan ka faa'iideysoo caadi ka faa'iideysoo ee diyaaradahaas waxa soo saara ee wadanka ingiriiska
شيك دلك لقى استعماله لعقد لا يقانه ربلها. سؤالك ويدي ربلها نقرن ماي. شكرنا ويدي. وسؤال ديني. أنا في السلام كي لا يقانه سنة كمرجع شخص. السلام عليكم ورحمة الله وبركات. سؤالش ليويدي كل سؤالش ده واحد هذا إلا قرن وايو. يا إلا قرط الله بده بوي له هاي. سؤالش مركزي هدي عن مركز أنو دجن أن كتشوابه. سنة كواح لا يقانه عامل. حزن بالله يقانا وسندك نبي محمد عليه الصلاة والسلام دتك وحيلنا يي أكتاجنا هاي غيري خد عدي أي كدين تين سندك وقال دون أدو دبت وحلاه يقانا عام الحزن كده لكن وحقا واسكتي واسكتي والله والله مركز البيت هاي بلدة ها واحد انتي أدير كيو أدو وحيلن شري markaalka ku geeriyooday sanadkaasi waxa lagu magacaabay caamul xusni kadoo saamaa wasiqtay saashaa waxa sanadkii ay dhinteen khadiija bint khuwaylid xaaski rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam iyo adeerkii abu dalib bin abd muddalib ugu bilaystay taawadii labaad oo ka faydaystay waxaan ku sinaynaa abaalmarin aan ka soo qaayay macaaneeyay electronic cosmetics oo ku yaala agagaarka fooq galad ama sirimada axmed guray iskaas ee soo qaadnay walmarintaas wuxuu ku hayaa electronic iyo cosmetics aad baad maasad waa maxamed qalla usmaan maxamed farmaajo sayl amiriya magaalada boorama